degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley waxa ka dhacday kulan ballaaran oo laga gaarinsaday hanaanka ugu haboon ee bulshada isku diwaan gelin karto si ay u qaataan kaarka cod bixinta. Maamulka degmada ayaa soo abaabulay qorshaha abaabulka baraarujinta bulshada ee wacyigelinta qaadashada kaarka cod bixinta oo 29-ka bishan diwaan gelintu ka bilaabmayso gobolka Gabiley iyadoo socon doonta muddo 4 sano. Kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka degmada, dhammaan heertuulaha tuulooyinka oo simada degmada Arabsiyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Degmada Arabsiyo ayaa ah degmada labaad ee ugu bulshada badan gobolka Gabiley, waxayna guntiga dhisha iskaga xidhayaan in bulshada tiro badan ay isdiiwaan geliyaan si xildhibaano badan ay u soo saartaan. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaj Xuseen Jaamac iyo xogayaha fulinta Koosaar Cismaan Cabdi ayaa ugu horreyntii bulshada ku booriyay inay si degdeg ah isku diiwaan geliyaan. Marka aad rabto inaad hesho madaxweyne qaranka u taliyo aad jeclaato oo tiro wallahi ninkaasaa qaranka maamuli karaya, kaarkaad imika qaadanaysaa ku haya. Haddii xildhibaan golo deegaan aad isleedahay wallahi xildhibaankaasaa degmadana wax tari kara, dadka kale degmada deganna wax tari kara, kaarkaad imika qaadato ayaa ku haya. Haddii ku golo wakiila iyaguna waa sidaasoo kale. Dowladan hadda joogta waxa lagu doortay waxa weeye waa mas-uuliyadeeda lagu doortay waxa weeye dadaalkii iyo shaqadii ay geliyeen tacabka haweenka iyo dhalinyaradu ay geliyeen. Waxaanu doonaynaa ninka mas-uulka inuu ku darsado shaqo iyo tacab. Degmada laba tuulo tashada waxa ka wanaagsan 22 tuulo tashada. Waxaanu doonaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa heer tuulo walbaaba inuu guntida dhiisha iskaga dhigo oo uu guddidiisana isticmaalo oo uu tuuladiisa codkeeda xoog ku yeelo. Degmadani waxay ahayd degmadii labaad ee ugu codka badnayd. Maanta nin walba gurigiisa 9 qof ama 7 qof oo aan kaar haysan baa jooge. Intaa haddana ku darana maxaynu yeelina qoys walba ama hooyo walba ama aabo walba halkan fadhiya ubadkiisa inta kaar qaatay iyo inta imiga qaangaadhay waa inuu iyadana halkaa ka bilaabaa dibeeta uu gudaa jaarkii iyo dee magaaladii kale. Odayaasha iyo maamulka tuulooyinka ayaa dhankooda sheegay in bulshada u baahnayd abaabulkan iyo ka sii diyaar garowga noocan ah si codad badan ay bulshada u soo xarayso. Waxaa laynoo sheegay iminka in doorasho dhici doonto loona baahan yahay kaarkii lagu dooran lahaa qofka. Waxaa lagu xisaabtamaa war waddankaas waa imisa? Waa 2 milyoon. Kaa kalena waa imisa? Waa 20 milyoon. Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu nin waliba ma garanaysaa intuu ka mas-uul yahay iyo inta kale uu garanayaba inuu isxilqaamo waa 4 cisho. Markaa kaarka inaynu qaadanaa waa marka u horeysa waxay faa'iido weyn ka tahay inuu soo baxo codkii tuuladu. Markaynu Arabsiyo ku soo doonna maxaynu dhahnaa tuuladaa joogtaad ka timid waa tuuladii, waa imisa qoys? Tiro badan baynu sheegnaa haddaan nahay guddoomiyaasha. Marka laynaynaa canshuur keenana tiro yar baynu sheegnaa. Maanta waxay noqonaysaa inaynu kaarkani degmadu waxay eegaysaa tuuladaada inta ka kaar qaadatay waa la soco, degmadu waa la socotaa, degmadana waa lala socdaa iyadana inta qof ay iska diiwaangelisay iyadana dowladda dhexe way la socotaa basharka ka qaadanaysa. Qoys tuulo iyo degmo waan iskaashanaynaa. Markaa ictiraafkanu doonnaaba inaan arrin soomaali haddaan nahay, ictiraafkanu doonana waxa uu kusux wuxuu ku xidhan yahay dadka ku nool buu ku xidhan yahay, caawimada caalamku bixiyaa wuxuu ku xidhan yahay dadka ku nool buu ku xidhan yahay. Diiwaangelintii hore dadka wax badan ayaan qaadan dee adeeg wanaagsan si wanaagsan iyo leeyahay dadku waa u qaatay bulshada. Anaguna la garabgelinaa dadka waanu tilmaamanaa, wacyigelin baanu samaynaynaa meel kasta waanu ka sheegaynaa. Ani markaa tuulada ka soo jeedo ayaa xil ahaan gaar ay sii saaran maanta ka maamulka ahay inaan kula xisaabtamo tuulooyinka kale kaga badiyo codbixinta ka soo baxay iyo tirkoob ka soo baxay. Waa waxaan kula gorgortamiya degmada markaas. Kolkaa waxaan jecelnahay degmahaana wixii maanta naga soo baxa codalka naga soo baxmo kula xisaabtamina gobol ahaan iyo Soomaaliland ahaan si xoogle rag iyo dumar cid kasta wixii la iska saartay sida uga faa'iideysan lahayd kaarka u qaadan lahayd. Arabsiyo door weyn bay ku leedahay doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waa deegaan ballaadhan oo ilaahay nimceeyo dadku deegaan yihiin ay beeraley yihiin, dadka ku noolna dad tiro yar maaha. Laakiin waxay arrintaasi noqonaysaa sidii dadka loo wacyigeliyo iyo sidii looga qayb qaato. Waxaanu idinku boorinaynaa anagu haween ahaan inaydaan qayinin oo idaan isoran wallaahi kanaa horta macaane bal iska jooga waqtiga diiwaangelinta 4 cisho inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ood maqaaxiyaha daysaan ood shaqaysaan
oo tuulayowga aanay ka shaqayn waababku oo adguntiga dhisa ka dhigataan oo dumarka kicisaan oo caruurta kicisaan si ay degmadeenu horay ugu marto dadka inuu waxaystana dhalinyarada arabsiyo u dhalatay ma hargeysaha joogaan ama meel kale ha joogaan ama dibadaha ha joogaani ninka hal gaari shidaal ku shubi karaya inuu ku shubo marka waxaad ku xisaabsantideen lambar sare soo saartaan aadna waad u mahadsantihiin maxay hayday degmada maxay hayday maamulka ugu mahadsan yahay isku xirka fiican sameeyey aad baan ugu hambalyeynaynaa halkaana ka sii wadaan leenahay mana xamse markii hore u dahayn bu guddoomiyahaba xubin aad noola shaqaysay buu ahaa isagoo guddoomiyahayn dee maanta laba maamu magaalada jooga isagu mas-uulkii qarana waxaan leenahay waad mahadsan tahay waa jacfar cawle hereri telefishinka sahan degmada arabsiyo ee gobolka gabiley.